Somali, Somali, Motivation, Motivation, Podcast, Podcast. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوبار يسمى معي موتيفيشن بودكاست وحيني نسوء السيان وستير عبد الرحمن عديد ان برنامج كمان تانك هالينا وحا ونس قود اهو هالينا نارسستيك بيرسوناليتي ديسوردر عم بوحا لو يقانو نارسيسم ان وحنو هالينا سي قود مرأة يسرى مركان هاتانا ان وربحين في عن حمبارسان ان واحد مدى تدكينو اني هاتا سو فهميان ان تودا بادن ان تدكينو ران لاموران كرو ان تدكي ان تودا بادن قودي هاليني سو فهميان وحيابها ان لانكا مسكحدا لحريرا ان متقانا والدهين اما personality disorder كا هادو ان باع عفماتكا كالها هادو ان تبعي عاد قفكاس و تبعي عاد حمية هاي ان مرايدا ان حاركي سهلوش مرايد ديسكردون كذا ان وحيابها سا ان مركد سو افصاماليقا اد دبر هادو narcissism-ka aanu ku micneyna waxaana qofkaasi sidoo kale isugu isku jecel yahay wuxuu xalagayaa in xaarkiisa loo shido aan markaas amba muraaduska mid qana iska dhex arkaa qofkaas iska dhex baxa aan adu isku soo duubo waxaan maanta leenahay narcissism-ka aan waxaan uga hadlaynaa si aan gud mar ah oo mid qana qofka hadii uu la nool yahay amba uu la shaqeeyo amba qof xiriir leeyahay yahay in uu qabo disorder kan sidoo qofku u karan kara in iyo calaamadaha aad ku karan karto iyo sida siyaabaha naftaada maskax ahaan jir ahaan ruux ahaan iyo nidaamkaadu nooshahayba uu u saameynayo abuse-ka ka dhasha narcissism-ka nidaahne ee qofka bini'aadamka ah in aadiraadirayuu kala noloshiisana uu burburiyaa in waqti dheer kadib ayaana inta badan qofku aqoonsadaa in asaga mataqaana muddo fara badan aadi aad u dhibaatooday marka xarajiini in dadka dhegeysanaya ay mataqaana calaamada fara badan horowsi arkaan say noloshooda badbaadiyaan in hadaba barnaamijkan oo ah dhowr saddex barnaamij oo qaybsanaan doono ayaa qaybta soo hore in hadii su-aasha ugu horeysa ba aan soo qaato waxaad isweydiinaysaa in maxay narcissism-ku xanuun baa ma cudur baa muxuu yahay een waa disorder dhanka maskaxda ah waa qofka shaqsiyadiisa ayay ku timaadaa amba personality-ga waxaana lagu kartaa qabka uu qofku u dhaqmo habdhaqankiisa soo ummadda kale ula dhaqmo iyo noloshiisa guud ahaanba tusaale ahaan calaamadaha inkastoo uu leeyahay qaybo 18 maxaan ku dhahdaa nooc inuu ka kooban yahay hase yeeshee laba ayaa dalaayad u ah oo ah overt iyo covert narcissism oo ah ka cad ee muuqda oo markii la arki karo iyo kan qarsoonan basir baan laga karin covertka sidoo kale waxaa la yiraahdaa waa vulnerable narcissism oo ah mid nugul amba mataqaanaayay in sida dhibanaha u dhaqma oo aan kalsooni lahayn oo in aan mataqaana ay arki lahayn haddaba waxaan ku sheegay halkan 10 in calaamadood oo ay wadaagaan dhammaantood ambaad qofkaas ku karanayso hadii uu narcissism in uu qabo waqadabka koobaad in dadkan waxaa ka mid ah emptiga waxaa la yiraahdo oo af soomaali ku noqonaya tusaale ahaan in kama warhayaan amba ma dareensana amba maba oga hadii ay wax kugu sameeyaan amba adiga dhibaato ku soo gaadhay aad ka soo gaarsiiso tusaale ahaan dhibaatada ku siiyaan dhinaca dareenkaaga baahidaada waxaad doonayso qaabkaad wax u aragto fikirkaaga noloshaada wax kasta ma dareensana mana garan karan awooddaas maskaxdooda ma laha haddii ku dhibaateeyaan ama ay mataqaana baahidaada waxba ka qaban waayaan amba fikirkaaga ixtiraam waayaan dhibaato kastoo kusoo gaadha maskaxdoodu ma awoodo inay gartaan wixii ku geysteen oo waxana ku dareemaan ya taas awood ma manasmin karaan qodobka labaad ee xoolan kana wax weyn waxay ku nool yihiin dalanteeda amba waxa delusions kale yiraahdo waa dalanteeda maskaxdoodu ku jirta waxay isku arkaan in isku arkaan dad maqaanay wax isku arkaan dad khatar ah oo weyn oo qiimo la oo cilmi la aqoon la oo qurux la oo xoog la wax kasta leh laakiin xaqiiqatan markay timaado waxaas oo dhan waxa xaq ah hooy mataqaana ku cadayn in qofkaas inuu waxyaabahaas oo dhan yahay ma jirto hase yeeshee iyo weli way aaminsan yihiin in qofka balaayadu ka dhacday uu ay yihiin waxa kale aan ku yihiin in dadka manipulate-kayaan
amba ay isticmaalaan oo ay maskaxda ka qaadaan oo wax kasta aan runta ka sheegin in manipulation ku xunoqon qofku inuu xaq farabadan isku toostoosiyo isagoo qofka kala daacadnimo aan kula dhaqmahayn sooda u gaaro waxa uu isagu doonayo ee intii isku toogaaga samaysto. Qodobka afraad ayaan odhan karnaa in waxa weeyaan waa dad aad iyo aad ugu liita inay aqbalaan marka la canaanto amba wax laga sheego amba la saxo. Yaa awood uma laha ay ku qaadan sababtoo haba isla weynaadan oo aaminsanaadaan dad balaayo ka dhacda inay tahay, laakiin in waa dad kalsooni dara fara badan ay ku jirto oo kalsooni daradaas qarinaya oo aan aada isku kalsoonin oo aada u nugul. Sidaa darteed ayaa calaamadaad waxay noqonaysaa inay aad iyo aad iyo aada ugu liitaan inay ay dulqaad daran yihiin inay qaataan in canaanta wax sheegaya saxidda. Waxaana keenta taasi xataa qofka inay ka arkoostaan oo ay mataqaana khalad u arkaan bay dad caloosha wax ku haya yihiin oo isna revenge sameeyaan amba ka arkoostosho ay kaaga daba yimaadaan. Waxaa kaloo dadkani caan ku yihiin amba narcissistka qofka ah ee qaba wuxuu caan ku yahay inaanu awood u lahayn hawa yaraatee wax kasta haday dhacaan awooddaas maskaxdiisu ma laha uu si daacad ah in kugu raali gelinayo amba u raali gelin ka bixinayo, waayo waxaas keenaysa inaanay khaladkoodaba qaadan. Macnaha dad khaldamo inay khaldan yihiin in isku arka maaha, saa darteed noloshooda ma awoodaan inay khaladkooga ay qaataan ay mas-uuliyadooda qaataan responsibility waxay sameeyeen dabeetana ay sadaacada ku raali geliyaan, taas ma awoodaan. Sidoo kale marka ay been ku sheegaan amba akhlaaq daro kugula kacaan amba wax mataqaana naxariis darro ah kugula kacaan way rational iska reeyaan, waxay dhahdaan macnaha way caadi gareeyaan dhibaatadii ay ku geysteen khaladka ay ka galeen caadi ayay kasoo qaadayaan, si kala hadii loo dhigo wax laga yaaba inay gaslighting kugu sameeyaan adiga oo ay kugu qabsadaan wixii ay ku sameeyeen kugu dhacay, jawaab celintii aad ka celisay inay ka xanaaqaan oo deetana adiga raali gelisay amba aynay qofka ku ciqaabaan qofku hadduu tallaabo ka qaada khaladkay ku sameeyeen. Oo waxyaabaha qofka ku ciqaaban waxaa ka mid ah waxaa mataqaana aamusnaanta, ciqaabta aamusnaanta ama silent treatment inay ku siiyaan oo ay aamusaan. Yaa qofkii guriga kugula nool waxaa laga yaabaa in whole week dhan inaanu kula hadlan oo aamuso haddaad xaweydiiso haddaad tiraahdo haddaad xanaaqdo wax ka macnaha qofku inuu kaaba soo qaaday inaana joogno ku jawaabin waa qaabka ay dadku ciqaabaan bay ka mid tahay. Waxaana la yidhaahdaa saynis ahaan qofku haddii uu adiga oo doonaya inaad la hadasho amba xiiseynaya amba raba oo doonaya hadduu ku ignoor garee oo indhaha kaalaliyo oo kula hadli waayo waxay la xanuun tahay sidii xanuun mataqaana gacanta lagula tegay oo kale oo jirka lagaaga dhuftay. Marka dadka waxyaabay ku ciqaaban waxaa ka mid ah bay caanka ku yihiin inay aamusaan oo inay kula hadal saas kugu mataqaana garaacaan maskaxday qalbiga kaa garaacaan. Qodobka u dambeeya xoolan karnaa in dadka qaar waxay ka dhigaan kuwa ay ku tuntaan amba iskiibkooda oo marmarsiiyo ay ka dhigtaan oo mataqaana wax walba khaladka dusha ka saaraan dad la nooshay qofkaas guultaro kastay dhibaato kastay khalad kasto isaga ku yimaada adiga ayuu dusha ka saaraya. Sidoo kalena cidda uu doonayo markaas amba uu rabo waxay ka dhigaan cid mataqaana qof wixii uu ahaa ka weyn oo ammaan bay hadi jiraala dusha ku hooyan iyagoo qof kale ku karbaashaya. Marka markay ku rabaan inay meeshooda ku gaaraan ammaan bay ku hooynayaan marka kalena waxaad noqonaysaa qofka khaladka oo dhan leh, qofka noloshooda culayskeeda ay saaraan, qofka ay yiraahdaan wax walba adiga ayaa ka mas-uula. Calaamadahani waa kuwa ay markaas wadaan in noocay doonaan bahaadan amba ofeyt ahaadan amba kofeyt ahaadan ama noocyada kale hoos yimaada ahaadan. Laakiin haddii la isiraahdo si kala tusaale ahaan in ofeyt narcissist oo ah kuwa hadi jiraale maqla ay arkayeen ugu yeernay markii hore oo ah mataqaana kuwa in grandios oo wax walay sameeyaan ay ka badbadin iyo weyniin iyo tahay calaamadaha ay gaarka u leeyihiin ama dhaqamadooda qaar ka mid ayaa waxaa ka mid ah inay mataqaana si aada ay naftooda u soo bandhigaan oo ay mataqaana
in wax kasta oo haystaan miyiniyan oo waxay awoodaan in gabadhi mataqaana ka haystaan aan markaas tusaalahan normal ka baxsan ama sanan ka soo labistaan ama ay hada jiraa center ka attention ka noqdaan oo dadku dhan soo jeediyaan aan ayaa adigu wax mataqaana mar walba ka had baxa ama hadaf soo eegaya aan calaamadaas marka laga yimaado waxa ay ubaahan in kastoo labadooda ka siman yihiin in hadalale aan la amaano oo mataqaanayay in wanaagooda la sheego oo la soo hadal qaado in ay ubaahan yihiin oo mararka reaction laga bixiyo hadii kale laga yaabo inay xanaaqaan in oo tusaale ahaan bay idhaahdaan ayagu hoos isku dhigaan marka qaar ay wax iska sheegaan iyagoo in kalumaysanaya amaano in la yiraahdo meesas midiyasas tahay marka waa kuwa jecel ammaan joogta ah in mataqaana loo sameeyo waa kuwa dadka iska dhaadhiciyaan oran karna oo charmin ah oo mataqaanayay waa kuwa dadka iska dhaadhiciya oo mataqaana isku taya dadka inay mataqa indhahooda ay soo jiitaan oo publica looga barto qof fiican qof faxala qof mataqaana qurux badan qof taaja qof aqoon yahana qof caqli badan sudan in mataqaana dadka indhahooda ay soo jiitaan oo loo barto in waxaa markaa ayagu arkaan inuu sareeyaan buu wanaagsan yahay oo ah maska ay xidhan yihiin guriga markay yimaadaan ay dhigtaan amba xitay la nool yihiin ay ku dhibaateen ula socon runta ah haddii intaan kaga nimaadno oo inta sare asaba intan hore u sheegnay amba labadoodiba ay wadaagaan haddii intaan kaga nimaadno affect narcissiska amba aan u soo galno covidka ay waxaan karnaa kuwani waa kuwa aan mataqaana iyagu in ka sanqar yar kuwa affectka ah oo kofa narcissisku waa mid isagu in nugul oo vulnerable waa mid qarsoon waxaana dabeecadaha kamid ah oo inkastoo in faradan wadaagaan haddana kuwa isagoo gaar waxa ka mid iyagu waa passive aggressive waa kuwa mataqaana in kuwa dabeecadoodu ay dadan tahay oo si mataqaana gardarro dahsoonba kale ayaan odhan karnaa inay mataqaana beenka sheegaan inay ku caayaan inay ku jiid kareeyaan inay ku khiyaameeyaan tusaale ahaan in waxaasoo dhan inay kugu sameeyaan ayaga oo mataqaana aan cadaysanahay laakiin intaasoo dhan bay inay kuu geystaan oo hadda xataa ku qabato in ku oranaya macnaha mataqaana iyaguna sidii kuwii horan ku gaaslayd kale inay ku oranaya maya hataa aana soo marinahayn oo aan ku raali gelinahayn oo laga yaaba inay ku dhahdaan ay ku gaslayd kareyaan idhahdaan adiga ayaa saamooday may ahayn marka iyagu waa passive aggressive wixii dhan ku geysanayaan laakiin si hoos hoos oo dadan bay kugu geysanayaan mataqaana iyagu waxay sameeyaan oo kale inay wixii aada u baahnayd ay ka hayaan oy kugu ciqaabaan sida kalgacaylka la hadalka jacaylka hadaad lacag uga baahan tahay hadaa hadal uga baahan tahay hadaa daran uga baahan tahay wax kastood uga baahan tahay iyagu waxay sameeyaan inay ka hayaan oy dabeetana in yar in yar kuu sii daayaan dabeetana ka hayaan haddii loo dhigo baahidaada way kugu soo qoqolinayaan inay wixii ku siiyaan marka wixii aad u baahnayd ayaa marna ciqaab ah oo laga hayaa marna lagu siinaya oo abaalmarin u aragta waana sababaha keena qofka in qofkan la nooli gaar ahaan markay xigyihiin inaanu abuuskan ka bixin oo muddo fara badan isweydiiyo tola masaxsanta masoo khaldanta waayo wixii oo dhan waa loo diidayaa waa lagu soo qoqolinayaa haddana waa la siinayaa oo mataqaana waa ciqaab abaalmarin wada socota markaas soo eegtid waxay raadiyaan dadka qofka daryeelka ah qof daryeelaha bay raadiyaan sababtoo waa dad aada u nugul oo bilaa kalsooni ah marka waxay raadiyaan qof isku filan oo mataqaanaya naftiisa ku filan iyagana daryeela ya shaqsiyada hooyanimadoo kale leh ayay raadiyaan oo aan u baahnayn iyaga in wax badan loo qabto laakiin iyagu dantooda iyo noloshooda ku filan iyagana daryeela ayay raadiyaan ya caretaker waxa la yidhaahdo shaqsiyada caretaker personality la yidhaahdo ayay raadiyaan kuwani marka hadii qofka helo waxa laga yaaba xiriirkaas inuu muddo dheer jiro amba guurkaas inuu muddo dheer jiro haddaan waxa la yidhaahdo shaqsiyadaha kale ismahayn karaan markiiba haddaan qofku caretaker personality lahayn mataqaana shaqsiyada daryeelka ah ee hooyada oo kale ah oo waa qof isku filan san hore uu yidhi hadii mataqaanaya in uga baahnayn qofka kale
وحبضين وقفت لنكت وانتبهت يعني اسكو في الناشي ياسي ان استدي كوي هران كو هربا الهاين كون يغنو وحبن بريد كريان او متقانا وحي مرا ود حقيق ده كفوك سيدي وحي دوني هذيك كاغا هران دانتا ده كاغا كاران ايغا او ان كو بين كو شيغي او دن هوغا غاريا اذيانا اندنين هاي نفتا عدد دارين كاغا ايو يا عفمات كاغا قودي شخصيتا ديو اذيك نمبا mid kale aan oran karna in covid narcissistku uu kaga duwan yahay kuwa kale xayaan iyagu waxay leeyihiin in dhalanteedka ay ku noqon depanize ku arkaan ya mar walba depende mar walba abana yahay wax kasta ku sameeyo hadana isagiba is victims ka dhigaya taatana adigiba wax hagaajinaya fix kareynaya adigiba la gelinaya and mataqana and waxaad ku hoos imanaysaa on caretaker personality ina taa qofkan dareeliya asagina waa dibanihi haddana waa mataqana waa qofkii wax sameeyay sakaraad loo dhigo waa hasha geela cunta cabaata and waa passive aggressive waa hawiya waa qatarole tahson ya and mar walba waxa ay iska dhigaan kuwa dhibaatay balaayo ku jira in kana noqdo sanan kana ku dhacmaan waxa ay ku dhacmaan mar walba dhibaato ay waa dhibanayaal dhibaato abuuraya si ay attention kaaga helaan and waxay balbalaanayaan oo mintaqaana waaweynayaan oo naxnaxayaan dhibaatada aan baxan uga soo gaadha hargabi hadduu ku dhaco waxa laga yaabaa inay balbalaanayaan oo iyana dhulka is dhigaan si ay kaaga helaan naxariis iyo sambati aad siisid marka adigu and mataqaanay waxa ay caado u leeyihiin aba inta badan ku dhaca depression-ka anxiety-ga and warwarka warka isku buuqa ee sababta waxa weeyaan in mar walba runtooda bay qarinayaan waa kuwa aad kalsooni dara far badan inta badan yahayso in wada banayaan and waxay ka baqdaan in guul darrada ka baqdaan ama failure-ka tabatan waxa soo dhanba xalinada waxay ku keenaan depression-ka iyo walbaharka ya isku buuqa iyo walbaharka ay ku keenaan and waxa ay ku narcissistic oo dhan way ka simi laakiin iyagu maskaxdaada energy-geedu waxay u marinayaan si xadaaf ah oo waxa noqonaysa qof daalan oo iyaga raali gelinaya oo kor u qaadaya oo adiga naftaada ilaabaya oo naftaada ka taqaana tanaasul fara badan ku sameynaya oo in dareen ahaan adiga iyo cidda kula nool hadii family-kaaga yihiin hadii ee qofku nolosha kula wadaagayeen labadaba waxaad noqonaysa qof maskax ahaan banjarsan oo daalay oo maskax kale iyo naf kale oo iyada dareen adiga aad dareeliso adeasi marka u fiirsato kuwani waxa weeyaan kuwa aad u liita oo kuwa kale ka sii liita oo mataqaana qaybta kale ka sii liita oo dhibanayaal ah oo aad u bilaa kalsooni dara u haysa fara badan oo mataqaana mar walba doonaya in la daryeelo dhibaatadooda dhandusha ka saaraya adiga waa walaalo laakiin way si kaliita kuwanayaa liita waxaa waduna macada oo wax covid narcissist amba way daboolan yihiin oo markaas waxa laga yaabaa saala far badan isweydiiso tirada talo kugu dhacaysa malaa kugu dhicmayso talo sidee tahay intaana soo gabagabayn tan maanta ayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa hal su-aal oo ah haddii qofka aan la noolahay uu yahay narcissist sidee ayaa ula noolaanaya nolol farxad leh kula noolaan karaa aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay narcissism-ku maaha wax laga bogsado iyo wax laga ladnaado toona qofka aad la nooshay haddii uu narcissist yahay laba unba kuu furan inuu qofku yahay qof ka takhallusi kara oo qofkii noloshiisa ka saari kara waana ta ugu wanaagsan haddii kale waxaad ku noolaanaysaa mataqaanaa in nolol abuse oo mar walba ku jiro haddii aan gacan la iskula tegin emotionally iyo psychologically labadaba oo u imanaya qofkan culays maskaxeed oo aad u fara badan ayaa ku dhacaya hadaba haddii aanad qofka noloshaada ka saari karin oo mataqaanaa ba qof qoyskaagii ka mid uu yahay amba meeshii aad ka shaqaynaysay in booskaaga uu yahay oo aanad awoodin inaad noloshaada ka saarto amba qofkaad xiriir la leedahay uu yahay oo aanad awoodin inaad noloshaada ka saarto sababtu noocay doontaba ahaatee
waa inaad barataa sidii aad ula noolaan lahayd oo ah inaanad qofka haba yaraatee siinin wax emotion ah. Haddii qofka aad carooto oo la tirsato iyo haddii aad si kalgacayl ula hadasho, labadaba narcissiska waxaa ku filan iyagu inay kaa helaan adiga attention. Attentionkaaga ayaa ku filan. Mataqaana haddii aad careysanteen mar dilacsan tahay, iyaga farxad bay u tahay oo way ku sii raaxaysanayaan oo way sii wadayaan. Haddii aad raali geliso oo aad mataqaana saadoonayn aad u yeeshana, way dee qaadanayaan, laakiin maaha mid mataqaana kalgacayl kama dhergin kartid, farxadna kama dhergin kartid, jacaylna kama dhergin kartid. Waxay si tahay weel dabad hoosta ka daloola, haddaas tiraahdo buuxi adiga ayaa dhammaanaya. Marka sida ugu wanaagsan aad ula noolaan kartaa waxa weeye inaad noqoto qof aan haba yaraatee aan wax dareenna iyo emotional toonasaynin, aanu caroon ku qaylin ku farxin. Mataqaanaa sidii aad qof aad business wadaagtaan oo kale aad la dhaqanto, wixii aan lagama maarmaan aad sheegto, wixii muhiima aanad u baahnayn aanad u sheegin, mataqaanaa aad afford garayso dagaalkooga iyo hadalkooga iyo farxadooda iyo wax kastaba, kadibna aad saas mataqaanaa ayaad isku daydi inaad ula noolaato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuca maanta. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Isbuuca dambe waxaan kaga hadli doonaa qaybta labaad ee narcissistic personality disorder-ka dadka qaba. Marka aad la noolaato adigu calaamadaha aad adigu isku arkaysaa maxay yihiin. Aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.